saddex qof ayaa ku geeriyootay tuulo ku taala miyiga magaalada Luuq ee gobolka Gedo, halka tira intaasi ka badanna lala tacaalaya xaaladooda caafimaad kadib markii dadkani saacadihii lasoo dhaafay ku sumoobeen neef geel ahaa oo ay hilibkiisa cuneena. Dadka geeriyooday ayaa isugu jiray laba caruur ah iyo haweeney, iyadoo bukaanka kalena lagu dabiibay cisbitaalka guud ee magaalada Luuqa. Doctor Cabdi Aadan Maxamed, agaasimaha cisbitaalka degmada Luuq ee gobolka Gedo oo khadka taleefanka kula hadlay Shabelle TV, ayaa sheegay in neefka ka hor inta aan la qalin uu ahaa mid xanuunsan lana siiyey daawo, lagana yaabo in dadku ay ku sumoobeen daawada neefka la siiyey. Sidoo kale agaasimaha ayaa intaas raaciyey in gaadiidka gurmadka degdeg ahi ay direen markii ay qeeladhaanta u timid, sida uu dhaqsiyaha badanna ay ugu jawaabeen baahidii taagnayd. maalin oo inta bisha saddexdeed inay ahayd aan filayaan macnaha ayaa gaaqaylin nooga imaada meel oo ka baxsan magaalada ilaa 200 kilometer wadadta. Marka dad inuu matagayo shumayo oo cabaad badan bay odayaal ma keenin, meesha adii gaadi baan u diray, danna waan u dirnay gaadidka isaga macnaha waxaan u saarnay wixii maartay dadkaas inay caawinayeen marka iyadaan u aragnay. Marka meesha waa la tegay aduu mudda saddex habeen iyo yaa lagu soo maqnaa. Marka waa naga yimid intaan hadda telefoon baan kiboxeeda ku xiriirayna, hadda xaaladda waa caajil ku soo noqoto. Meesha meel la yidhaahdo Deegree baa la yidhaahdaa, marka magacaan tuulada la yidhaahdo Deegree waaye, laakiin ma waxay baraan ballaaran baa dadka ninku waxay cuneen meelo ballaaran oo kale lagu aragtay wixii dhexdooda. Waxa weye neef baa la cunaa la yidhi, neef biyo lah oo dhintay baa la cunay baa lagu yidhi, oo maaragtay haddii inta iska dirada layska dhashay Soomaalida waa taana neefka duurka tuu iska dhashaa. Marka neefka marka haddana weliba wadajir shoolamaba cunayna waa la iibsaday. Saan su-aasha weydiiyey ahayd ma neefka ma neef lagu ducaysanayo ah ma neef saas ah, waxyaalihii waan weydiiyey. Marka waxaa la yidhi neef oo dhintay oo dadkii ay u bedeleen inay iibsadaan hilibkiisa bu ahaaba limu yidhi. Marka hilibkii baaun dadka cuneen, marka matag iyo shuban iyo waxaas ay ku yimaadeen. Marka dambe waan yidhi hadda arrintaas qolooyinka aan yidhi wax ka soo weydiiyeena neefka in la duray oo maaragtay neef oo daawo la siiyo xoolo baa macnaha la iga dhigo. Dadkani oo ku dhintay waxay boosta la ii socotay waa laba qof oo laba ay caruur yihiin, waa laba qof oo da-dooda laba ay ka yaryihiin caruurta da-da maarta aangaarka ay ka yaryihiin iyo hal haweenaa la ii sheegay yaarka boosta la igu soo sheegay. Culayskaas korka hore intugu jiray waa dee dad matagayo oo shumayo wax soo garanaysaa dhibkeeda, waxyaalaheedii aan ugu talagalnayna waa u dirnay, taleefonka baan kala xirirnay, waxba dadki way xalliyeen arrintii. Marka dee iska daaldaal iyo qof hadda wax saasoo ku hareen waa meesheeda iyo dee wixii reaction oo dambe haddee dadka mogtahay way u baahan karayaan in baaritaano loo sameeyo oo la ogaado dhiigoodii inay wax ku hareen iyo waxaas. Waa wax kaloo cilmi baaris oo dheeri. Dadkii aan u dirnayna way kasoo noqdeen, waayna fiicnaayeen hadda mutagi iyo wixii farada dhibaatooyin ka jira way ka istaageen. Laakiin xanuun inuu iska jiro waa dhici karaysa, dadki maanta xanuunsada inuu wili xanuun iska leeyihin waa dhici karaysa.